haddii aynu imikeenagu harkay isu soo raacna mushkiladeeda ay leedahay nimanka dhalinyarta ah ama gabiilaha joogaan halkay doonaan ha joogaan dhalinyarta xaaladda aynu ku jirro xaalad doorasho xaalad nabadgelya waa si loona darida ballaadhan inuu baahan ugu gadaaban tahay waxaan leeyahay ciddii tallaabo ka qaada tallaabo ku qaaday mudaharaadan fasax lahayna dee maba jira adduunka halkana ka dhici maayo adduunka kalena lagama yaqaano waa fawda la yidhaha ka noocaas ha ogsoonaadaan daayarta dalkan la doonaya in loo soo barbaarinaya waxaa ku dhaqaaqaysa ha ogsoonaadaan adeer inaan u diri doono garadag iyo meel ka fog ninkii galbeed jooga ka bari joogana aan booramaya meel ka fog geyn doono horta taa ha ogsoonaadaan waa war cad oo aan leexleexad lahayn tirada guud laba tiriya waa rag baanu xidhnay dee kow labada wax ku filimaysidee meeshaa nimanka wax sameeyey baanu xidhnay kuwaas waa xidhan yihiin talabana waanu ka qaadanaa iyaga iyo wixii la midaba mudaharaadka soodiga ogsoon ma aha nin wariyaha tahay nin mutacalima tahay ood ogsoon tahay mudaharaadka jidka loo maro dadka fawdo ka dhex abuur mayno isku sii daymayno muxuu ahaayey indhala-aan day isku geli maayaan adduunka hantibaa taalla inan yar iyo tuug hadday dhex cararaan yaa ka mas-uul noqonaya waxay geystaan ciddii ka mas-uul noqonaysa waan la helaa mutaharaadada waynu ogolay waxaanu soo mar halkaasaynu nuli kii aan la ogolayn de waa la joojinaya marka waxaan leeyahay dhallinyarteenna iyo qolooyinka xisbiyadaba war ha joojiya oo joojiya oo joojiya oo ubad ka yar ha belaynin oo muxuu aha ha bahalagelinina haddii kale ballankii ilaah idinkaa ka sheekay imika dad badan waxay u arkaan inaad gebilay culays xooga saarteen dadka xalayta mudaharaadka dhigay ama ha koobnaado ama ha badnaadabe waxay diidanaayeen sida ay ayagu lahaayeen hadaladooda musharaxiina madaxweyne ee kulmiye marka wixii xisbigiina diidan ma fidna wadayaalba inaad ermayn maxaa iyaga soo kicinaya may xisbiyadooda iyo xafiisyadooda iyo nidaamka uga hagaajistaan kolbaa farinan oo yararba meel lasoo taagaya mudaharaadka habeenkii xalaynta ahayd ka dhacay magaalada gebiley wasiiru dowlaha amnigu waxa uu dusha uga tuuray xisbiga mucaaradka ee wadani aan kuu sheegayaa umanka gaban maayo markay maamul noqoto dhex baan aanu maamulaynaa laakiin fidnadaa waxaa wada muxuu ahaa xisbiga wadani hadday ka joogi waayeen iyaga ummadda waa u sheegaynaa wasaaraddii arrimahan ayaanu nahay arrimaha nabadgelyada annaga ka wakiilah oo ummadda uga mas-uula madaxweynuhu noo igmaday war nimanka halkaa ka wada dad bay daydayayaan dadka sidaa laguma hela dee afar inan baa halkan dhaartii dhowid la soo joojay ha boqol caruurah oo kuwii yaraa madaariskana waa la keenay waxaan leenahay ka daaya oo ka daaya oo ka daaya oo ubad kaad adeegsanaysaan ka daaya hay waad ogsoonayd dhaartii dhowid toolo niyo hargeysa wixii ka dhacay waad ogsoonayd dhaartii hore waxaa ka dhacay burco iyo wadadaasi wixii ka dhacay waar ubadka dariiqada la dhigaya dadka lagu diraya joojiyaanu leenahay runtaanu sheegaynaa wasaaraddii arrimaha gudaha haddaanu nahay qaabka u wadan wuxuu wadaa waxa weeyaan dalkani in dhibaato ka dhacdo ogolaan mayno ninna ku saamix mayno annagaa mas-uuliyadduna saaran tahay xilka muxuu ahaa nabadgelyada qarankani annagaa ilaalinaynaa deer dhanka kale eedani loo jeediyay xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu xisbigaasi sheegay inaanu hadda ka hadlaynin sida telefishinka istaan uu khadka telefoonka ugu sheegay maxamed cabdilaahi warcadde